وصدني لحجر كجرة هلغن كتوبن جرد اي سو مران حيليغان او كالي وحا او ديغان ايا فصل كتودوباد اي دوكسيغر دحي تاسو سبب اي او تهي انو سن نسيب كو كو ساعدين حيليغو او يرا انو هلو تانسكان او كالي ما داما نلوشي سا انت اوغو بادن او كو سوقا تميغا لوان او سو غالي مغالا دا qofka aan ka sheekeynayo waa Mustaf Hassan Abdullahi hadda waxa uu si toos ah ugu gudii jira qaadashada mid ka mid ah xisadihiisa caadiga ah fasalku uu ku jiro isaga ayaa ugu daaweyn sidaas oo ay tahay ma ahan mid ay ka niyad jibisay daruufta waxa uu aaminsan yahay inuu ka gulgaarayo hadafkiisa oo ah ilaa ee heer jaamacadeed nolosha horta meel gaaris horta nolosha meel gaaris Allah aalam waxa uu ogaaniga والله هذا صباح ما أنا أفرس على جوجو شان سال ليه حسد ماذا دونا نموهوجي لكن هذه إله لكن هذه إله إجرسي الحمد لله هذه إله إجرسي أو نعم ده سي إله إدور إله إجرسي إلى هذا كه حلقة يا بني مدن وجد إلى هرجع مدد مصطفى محو كل كل ما شعبك سوماليد إيه منك كو أركا إسقى أو حلا برانيا أرديو إسقى وجد أوين هاي ده كجار mar walba bohorta dhirigelinta dadka isku mad maahan shanta farniyooda isku madan hayna allaanka dadka ma iska hadlo ma aqal joona isku mad maahan qofku waxa barashada xeerka leedahay ama sanhana waxa barashada muhiimada leh qofki og oo ku dhirigelina laakiin qof waa iska maangaab adduunkan waa isku mad maahan dad waxa jiraan markeeda maanta waxa baranayna saacadan amal maxaa waa hubarta macnaha qof weyn aan nagatay waqtiga adag waxa soo baranaysaa waa dhaafaysa qofkay ku dhahay waa arkay qof adiga ku dhahay saaxiib oo xeerkan adiga xataa wado waxa waaye waa fiican tahay meel kare oo sare ka gaaraysay ha ka herin mar walba bun waxa barashada adkay qof ku dhahayna waa arkay waa saas alaanka dadka isku mad ma ahan dadka dhirigelinta dadada ka helaysay oo dadadan ka helayna waa dabcan hore ayaad u soo aragteen isaga oo dhax fadhiya fasalka 7aad ee dugsiga dhexe haddana waa qayb cusub oo kamida noloshiisa maalinlaha ah waxa uu ka shaqeeyaa halkan oo ah goobti majara ah qofka aan ka hadlayo waa Mustaf Hassan Abdullahi oo loo yaqaan aabaha jacaylka arur badan oo uu waalid u yahay iyo qoyskiisa ayuu halkan kaga soo saaraa wixii ay qoodan lahaayeen isaga oo dhinaca kale wata rumaynta hamigiisa ee ah inuu noqdo mid aqoon yahan ah wallahi alxamdulillah horta mar walba anay oo shaqada ay waayeen markastana oo ku faraxsanahay إني أنا قلنا واحد برتا قلنا أنا شغال صدنا زايد أبو فرح السنة هاي مدلبات كل النضات كان ضد يران تي أبوها صبر نجران أو حتى واحد برشة ذاك دابا تقع هاي أنا نضات كاسا كم هذا هاي مري قلب بينه أبو فرح السنة هاي مدلبات سكول هو حبل لواي لوا دكم لوا تي لوا دي بشي كوات برفع ذاك بلاوي مركا مركا أنا فصل كل هاد أنا قاعد ما يصير كبعدة anta hamka ka geeb galay fasalka 7 saasa ku fadhiisteen waxa uuna dadka sidiisa oo kala ugu baaqaya Mustaf inay wax bartaan waxa uuna sheegay in wax barashadu ay tahay lama huraan taasoo dhinac waliba ka anfacaysa wallahi kullen horta qofal bebe mar waxa barada kar marna waxa way iska shaqaysan kara laakiin wax barashadu waa muhiim Mustaf waxa uu tusaale nool u yahay dadka aanan wax baran ee yaraantoodii waqtigu ka heeliyay balse hadda jaanis ku ehelay inay wax bartaan ee ka xishoonaya in iyaga oo dad waaweyn ah xilligan soo bilaabaan dabaqada hoose ee waxbarashada waxa uuna muujiyay dadaal iyo in wax waliba ay yihiin ka go'naanshiyo Safiya Ismaan Cabdulle Shabeelle TV magaalada Muqdisho